halkan soo istaago maray iqaadeen mawjadihi aan suugaanti halkan laga mariyay ay ka mariyeen rag rug cadaaya oo waaweyn waxa sa hadda ka sii darnay aan suugaan badan oo aan ka tiriyay walaaca aan ka qabo horumarka afka Soomaaliga iyo inuu god ku sii dhacayay gabaygu wax badan ba caawi halkan iga tirtirmay runtii anoo ka qaylinaya in dhaqankii laga tagay dhaqankuna wuxuu sal u yahay suugaanta oo suugaantu musdambeedka iyo meesha ay u noqoto ama wax ka soo guranaysaahi waa halkeen waa mahmahdi waa agabkii aynu isticmaalaynay waa qaabkiinu u dhaqmaynay waa deegaankii waa meeshi xoolaad aynu dhaqanaynay iyo qaabka aynu ula macaamilnay afarta meeshi xoolaad bay suugaanteenu salka ku haysay waxaan jeclahay inaan berri galab hadii alla yiraahdo gabay hadda si ii ruxruxaya oo hadda curashadiisu ugu dhalatay inaan kaga jawaabi doono barnaamijka quruxda badan oo ay muujiyeen reer buu hodle iyo sidoo kale maansa aan horay u tiriyey oo ahayd mawduucyo dhowr ah bay mid kasta wax ku dhufatay maansada carabka ku dhufatay qaybta hore waa walaac aan ka qabo yacnii suugaanta la sii lumaysa iyo dad badan ay inta yiraahdaan suugaan yahanaan nahay ay meel xun kala dhacaan way jecel yihiin waan u garaabayaa suugaanta waa la jecel yahay laakiin aqoon darana waa jirtaa qayb dhexaa waxay ka sheekaynaysaa iyaduna jawaab u tahay raggu waxay yidhaahdaan suhayroy gabdhahaad aad ugu yiilisaayo ma sheegtid ragga waxa yaabaha maaragtay kala duwanaanshaha ragga iyo dumarka iyo arrimaha ragga waxba kama soo qaadatid bay yidhaahdaan taasina intaa yarna waxay jawaab u tahay inaan halkaa ku tusayo in dhaqankii gebigiisiiba uu lumayo raggii iyo dumarku awal howlo kala gooniya buu dhaqankeenna iyo diinteennu u kala samaysay laakiin hadda wixii o dhan waa isku dhex yaacsayiin marka taasaa keenaysa in qayla timaado qaybta u dambaysana waxay sheegaysaa waxyaaba deegaanka ka mid ah oo lumay waxayna leedahay Somalidu dhaqan bay lahayd si ay
shaaye marna saacha diriru aha dilagu safadaaye sefaha warmaha iyo dambir sidadkiisa fechignaan saray suraha suramaqo shi barnaamijkan ee gabayada buu hadle ee runtii barnaamijada noocan ah saddex waxyaabood ba muhiim bay u leeyihiin ee waa mid ka waade waxay muhiimad u leedahay de waxaynu markaati ka noqonaynaa Soomaahan ee gabayada gabayaasha ee amarka abwaanada ee sool sanaag iyo ayn ee ay ma aragtay jiilkan xulan doonaan ama sanadkan babaynu markaati ka noqonaynaa oo aan ino gabanayno noo dhumanayn inkastoo halkan rag soo istaagay aysan kala dhicin ee waxa kale oo kamida iyadana faa'iidooyinka laga dhahalayo isdhexgal bulsho iyo wacyigelin farabadan oo ku jirta wacyigelin farabadan oo ku jirta deemaansooyinkii sugaanta dadka da'da kala duwan ee halkan ka soo dayn doonaan mid saddexaad baa jirta iyadana oo aad muhiim u ah taasoo ah arin weeye dadka sugaan baa ku wada jirta mid hibo loo leeyahay iyo mid barashadeedu ay ku weynayd oo aad u jecel labaduba sugaanta tirada badani waxay sababaysaa in dareenka qofku uu kor u kaco oo halkaasi ama silsilada ka bilowdaan isla goobtan ama se qofka caawa markuu seexdo ay sugaari soo mirto runtii way igu dhacday aniga haddaba saacadan ba haddaba maansa ruuxaysa mid hore jirtana waxa jidhay jirtay hadda ka hor maran ka qayb galay barnaamij suugaan sidaan oo kale looga tirinayay silsilad baa jirtay suugaaneed socotay oo rag hore odayaal ay tiriyeen jaacada bariga Afrika qaybteeda boosaasa barnaamijka lagu qabanayay odayaashii markaa waxaa ku jiray laba nin oo labaduba gabar doonaya mid wuxuu ahaa reer miyi oo gabadha wuxuu rabay inuu miyi u kaxaysto midna wuxuu ahaa kalluumaysato wuxuu rabay gabadha inuu dhinaca iyo badda iyo xeebta la aado labada ninba gabadha way u maansoodeen mid kasta wuxuu lahaa kaalay annagana raac micnahaas adoo nagu yaqaan ma hada noo kaalay baa la yiraahdaa maansada marka dee gabadhii lama hayn inay jawaabtaan la rabay gabadhii goobtii bay iga dhalatay marka anigu inaan jawaabo oo aan gabadhii noqdo muddaana gabadha la raadinayayo waa horaa maansada la tiriyey anigana habeenkaasa iigu horreysay marka waqtigu waa yar yahay waxbaan rabaa inaan idinka taataabto intii aan ka iri qayb ka mid ah
marka hore salaamanid ummad yahay mudankii iyo maaxdii iyo abwaankii iyo madaxdu ay ka buuxdaa midigtayda joogtay bidixdayda madasha hortay ka muuqdo micnaha iga dhuuxow murtidaan siday tiri maankayga laga qoray muraadkaygu uu yahay maansadii xalayto maqribkii gadaasheed abwaan suufi mariye ma hadalnoo kaale iyo muxuba ugu yeere ninka miyiga joogiyo jaajiga badmaaxa amroon siisay dhowr jeer mindiyaha u dhiibtee mid waliba tooq iyo meesha uu maraa iyo waxa uu macaashiiyo maqaamkiisa qeexdee tartanka u muraadee mahada jawaabtiiyo hadal laga maleeyaa miyirkayga qaadoo maraan gelin dhexaadkii madaxayga firashiyo damniin ugu maqnaabaan milicsaday dooddii maankayga jiidhee mahada iga yeesheen jawaab ugu maqnaaday waxaan idhi ma siman yihiin ninka miyiga joogiyo jaajiga badmaaxa ma sawir baan ka qaadoo moodkay dhaqdaan iyo maalkay lahaadeen mid kastaba halkeebuu hidii iska moosaa martisoor markay tahay midkee loo muraadaa martisoor midkay tahay midkee loo muraadaa garnaqaad martisoor markay tahay midkee loo hooyaadaa garnaqaad markay tahay midkee loo muraadaa markaan hoosu daadegay ma sawirkiina kala furay isiri mahadooy marwa qaaliyaa tahay curad muurad laa tahay dhaqan mudatabaa tahay hiddo meerayaa tahay saddex qaydka marashada mid xiratabaa tahay boqorkiiyo dhacdaha ku mushaaxdabaa tahay gaari mudan ayaa tahay kaisku miisan yaa tahay raggan meesha joogana muran baa dhex yaallo aday ka amri sugayaan anoo hadallada macaanka le farriinta muraadka le aanay wax ku miisayn aflagaada marinayn midka aan miciin biday ninka miyiga joogiyo maxamed oo soo ma aha marka laysku miisee farduu ismarayaan marka laysku miisee warmuhu murmurayaan marka laysku miisee xinjiruhu murmurayaan gumaysiguna mabda' iyo maamul gumaysiguna mabda' iyo maamul uu astaystoo dhulka murku haysto maatidii caruurtuna isha mirku hayso nabadayaan malaynayn micno yeelan kari waa ninka biyaha maaxee milatari jiraa iyo geesiga macquulka ana aan miciin biday ninka miyiga joogiyo maxamed oo soo ma aha marka ay marti iyo timid gaajadu ku maran tahay inta aan malay iyo wax wada madoowan magacood la garanayn xaniid min qaada yaallo maantadii horeto siyaco mataa tahay dhunta ayaan marin karin hortood mutuxilaa midka dheeha maalo awr mindida mariyo maraq kurur u keeno ardaa u meegaaro wixii hore ka mayro ana aan miciin biday ninka miyiga joogiyo maxamed uu soo ma aha waa mahadsan tihiin reer buu hoodle allah idin sharfo barnaamijkana insha allah guul bay noogu dhammaanaya hadii allah yaraa